marka magaca Soomaali lagu garto ila Soomaali baatay in dadka inteed kale aad ka xurmeysan tahay bimujarrad marka uu maqlo Soomaali baanahay ila arday tahay in Soomaali baatay in bulshada inteed kale ay ka soo dhaweynayaan qofka Soomaaligaana waxay ku leeyeen waa waafid ama waxa weeyaan nin soo booqday baatay kuma oranayaan eriga ajnabi kuma isticmaalayaan marka taas waxay keenaysay qofka Soomaaligi meel uu ku nabadgelayo oo wiil iyo gabadhiba ay aamin ku ahaanayaan marka shacabki Suudaan oo ah shacab aad u tayo wanaagsan waxa ay musiibada ku dhacday noqotay xukunki inqilaabada askariga soo maray Ismaaciil Ashari oo hal sano xukunka haya ba la inqilaabay oo waxa uu inqilaabay hoggaamiyihii loodan jiray Ibrahim Cabuud Ibrahim Cabuud asagoo xukunka haya ayaa asagana la inqilaabay waxa hadana dhalatay dawlad rayid ah oo ay hoggaaminayaan rag badan oo ay ka mid yihiin Mirqani iyo Saadiq Al-Mahdi ayagana konton iyo 69kii ayuu Maxamed Jaafar Numeeri hadana inqilaabay nabaday daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka xog sidee maanta ku dul istaagi doono xaaladda dagaal ee dalka Suudaan oo sanad jirsaday barnaamijka maanta waxa martiyay go ah professor Barkhad Muuse Yusuf oo ah professor oo jaamacadaha dalka ka dhiga maadada biochemistry ga kaas oo Barkhad wax ku soo bartay dalka Suudaan waqtina ku soo qaatay dalkaasi laakiin maanta dalkii Suudaan way isbedelay oo dhibaato weyn oo dagaal sokeeya ayaa ka qarxay shucuubtii kala duwanayd ee Suudaanna waxa soo wajahday dhibaato binaadantinimo tii ugu darnayd ee qarniga 21aad la diwaan geliyay taasoo ay la kulmeen macaluul daran gaajo baraka iyo hoy la'aan barnaamijkeenan inta uu socdo waxaan ku dul istaagi doonaa taariikhda iyo dhaqanka ay Suudaan leedahay. Barkhad ku soo dhow. Adoon maasaynta xamsi waan dhawayla. Ugu horreyn inta aynaanu barnaamijkeena oba aynu uga dhigno amba hiba fur aynu uga dhigno horta Suudaan maxay tahay? Way aad iyo aad baan salaamayaa xamsi iyo CBA. Xamsi markaynu ka hadalo saad sheegtay dowladda Suudaan. Suudaan waxay tahay dowladda ugu weyn marka leegay qaaradda Afrika ayay ahayd intaan kala geeyin ka hor 2011kii iyo dalkii ugu weynaa dowladaha ka mid ah jacada carabta waa dowlad dacda bariga Afrika runtiina xuduud ballaaran leh marka la soo ilaahdo Suudaan erigan oo ka yimi hadii jeer taariikhi ahaaneed ay ku celiyaan inuu kalarkooda la xiriir la leeyahay oo Suud uu ka yimi oo ah midabka inta badan shucuubta Suudaan u badan tahay waa dal runtii saqaafadiisa iyo culture marka la yiraahdo ayagu ay u yaqaanaan Afrika oo la yareeyay ama Afrika oo hal edeg la isugu keenay bay u yaqaanaan oo macnaheedu yahay waa dal Carab iyo dhaqankii Carabeed 100% yahay dhaqankii Afrikaan 100% yahay dhaqankii Islaamka iyo hubiyadii Islaamku lahaana uu yahay mid hoggaaminaya marka Suudaan la yiraahdo waxa la oran karaa waa Afrika tusaalihii ugu fiicnaa ama wabacdii ama qalbiga Afrika loo yaqaana dhinacyo badan marka laga eegayo tacliinta ay Afrika ku fidisay afka ama luqadda carbeed oo ay noqotay gateway-gii Afrika ay ka gashay dalalkan imaka galbeedka Afrika ee leedahay gobolkan ee saaxilkan ee Sahel region dowladaha Senegal iyo Mali iyo Nigeria iyo dowladaha Islaamka ee galbeedka Afrika dhaca waxa weeyaan waxa ay ka galeen waa luqadda carabiga ee ku intishaarta inaga Soomaali markay nahay saaso kale marka Suudaan marka la soo koobo bi macna kelima waxay noqonaysaa misaal xay ama tusaale nool oo ay Afrika iyo Carabta ku soo ururayso hadii ay noqoto tacliin hadii ay noqoto fan iyo magaalada saayay xagga marka laga hadlayo muusiga hadii ay noqoto marka laga hadlayo barashada Islaamka iyo fufitaankii uu Islaamku sawradii la yimid Islaamku ku faafa Afrika marka Suudaan waxa la oran karaa waa qalbiga Afrika ah way Barkhad Suudaan waxay ka mid ahayd dalalkii la soo gumaystay bal gumaysigii waqtiga gumaysiga iyo waqtiga gumaysiga kadib bulshada reer Suudaan sidee ahaayeen dalkan Suudaan xamsowe yes waa sida dalalka kale Afrika ee la mid ahayd inay ku dhacday gacmihii sheeyaha reer galbeedka laakiin taariikhda ka horeeyay bay soo martay
تاريخها واحد كم إذا أحدي خلافين كإسلام كي كلا دنبي عثمانيين تهدي تهاي ينظام كي تركيا وحي سو مرتيو كلا نظام كي مساردة أو ملك فاروق إيو بقرطوي كي كهري مصر حكومي شري وي وداك شري السودان واني سو جارسنا يعني حكم كودنا وكسافة سنة وايو إما كمرك الله يجيو أهرامتن مساردة وحال هذا أهرام تمساردة كوي كقديم سنة وحال جهة وقوية السودان وقبل كن شمالية الله يقال نوكلا يبا كم دا سدا سلام دا وحد ذلك جميستي جميستي إنغريسك وعينا جو هذا إنه هاي سومالي لا نوكلا أي وداعي إني تبي تنا ذلك واحد صام مري ندام لورين شري ندام حكم السناي أما ندام كي وداع جهاي اللي بدو وداعيين فلا ترى رول كبير الله يقال نبا صام مري طبعا السودان واحد الدولة أقونتي وكبر عيدا أي أدو سرعيسو دقال بضم بيكو قادين قميستيه سيساك عن لهايين تاريخ دي ويني دي نكي مهديك واي السودان أي أفريقيا عالم إسلامي وكا عان تهي بعد عاي إن إنجريس كا أي أود دوني نكو مقونيان طبعا واحد سود دي جسي أقونتي شعب كلها إن السودان قطة دولة دي وغوري أفريقيا حرم مدقات كسغال بغو لحن إيو كنتوني اللحدي sidoo kale waxay soo dedejisay oo ayana ay soo qadimtay in Suudaan noqoto dawlad xagga horumarka ay horumarkeedu awood badan yahay marka leegay xagga tacliinta xagga militaryga iyo xagga telefishinada oo kale waxa la wada dawladdi koowaad ee afrikaana ee yarata TV marka laga reebay dawladaha Masar iyo ayagu Carabta marka dawladaha Afrikada madawliyeegay taas markaa waxay keentay in shacabka ay ahaayeen shacabka Suudaan shacab mutadawir ah aqoon ahaan gaar ahaan waxa base u ahayd baabkan suufiyada oo dalka ku badnaa oo dalku hadal islaamiya waxa yana aan ka banaan doonin taariikhdi uu gumeystuhu ku sameeyay koonfurta suudaan oo imika dawlad gaar u godaya dawladdu ugu dambeysay afrika xornimo qaad waxa uu ka dhigay wax loo yaqaan gobolada xiran buu sameeyay markuu ogaaday in suudaan aqoonteedu fidayso waxa uu sameeyay in dadkii aan carabta ahayn afrikaanka uu u dhaxaysiiyo gidaar ama teed kaasoo noqonayay in uu ka ilaaliyo qofkii carabta ka soo gudbay dhinaca uguu Suudaan ee koonfurta islaad in la xiro qofkii magaciisa magac carbeed laga maqlo ama af carbeed ku hadla in magaranaysa ingiriisku diro wax loo yaqaan banishment ama in la ciqaabo taariikhda dheer bay markaas Suudaan soo martay waxa kale oo xamse uu lamay laawana dawladani waxay xuduud la leedahay dawlado badan dhinaca badii casayd oo ay kala leedahay reer siida waa magaalada Boorsistan la raahdo ee markaa noqotay caasimadda dawladda uu guurtay waa magaalo ku taala badacas waxa la milaabay inay masar xuduud la leedahay oo ayadana dawlad xadaaradeedu ay qadiim tahay oo xadaarad dheer ku leh adduunka ama dunida la oranayo masar waxay had la leedahay dawladahan sida Chad oo Faransiisku gumeysan jiray oo dhanka waxa ka soo galayay mustaqbalka Faransiiska waxay had la leedahay Libya oo dawladdii Talyaanka iyo fashistihii Talyaanku gumeysan jiray waxay had la leedahay oo Ethiopia oo boqol milenik iyo xayira salaasay iyo intaad garanayso oo ayana ahayd magaranaysay Mother of Africa la oranayay waxay had la leedahay Eritrea oo ayana Talyaanku gacanta ku hayay oo ayadu qudheeda markii dambe mar laba hadalay gacanta Ethiopia ku dhacday waxay had la leedahay Kenya oo ayana ahayd dawlad British gumeysto iyo Uganda DRC Congo Central African Republic isugeynta wadartaasi waxay siiyeen dalkani inuu yeesho dal maxay aqoontii iyo saqafadeedii uu dal fidsan yahay Suudaan marka waxay oran jireen mahmahdooda cidda doonta ahow laakiin waxay nagu filan inuu webigu yahay kayna deeqa isla markaana magaca Suudaan nagu filan yahay way gumeysigii kadib ka war gumeysigii kadib Suudaan runtii waxay soo bartay taariikh Afrika ay dheer tahay oo cajiib ah waxa hoggaamiyay runtii inuu gumeysto meesha ka tago xarako ama dhalinyaro wax ku soo baratay dalal kala duwan oo ugu horeeyay dalka Lubnaan Zaim Ashari Ismaeil Ashari oo ahaa runtii nin magaranaysay mufakir oo aad u weyn waxa ayana xukunka aan ka maneen qoysaskii boqortooyinkii soo dagaalamay oo ay usradii Mahdigu ay ka mid tahay dalka markaa Suudaan waxay la koosantay wax loo yaqaan inqilaabaad askariya Suudaan ma helin maalinna in shacab madani gacanta ku xukumo taas waxay keentay in shacabka Suudaan ayagoo ah oo lagu sifeyn karo inay yihiin shacab bila shacabka ugu fiican ee qofla noolaado ee adduunka ay joogno waxa xamse ah ee shucuubta la qiray marka laga hadlayo shacab la noolaado waxa la qiray shacabka Suudaan inuu sheegay yahay qofka ugu fiican ee la noolaan karo marka shacabkii Suudaan oo ah shacab aad u tayo wanaagsan waxa ay musiibada ku dhacday noqotay
حكمكي انقلابات عسكرية صو مري إسماعيل أسهري أو هل سن حكمك هي با لانقلابي وها انقلابي هجاميه لورنشري إبراهيم عبود إبراهيم عبود أسوق حكمك هي أي أسكن لانقلابي وها هذنا دلتهي دولة رهيدة أو أي هجامين يعني رك بدن أو أي كم يديهن مرقني يو صادق المهدي أي أنا كنت هني لحدني سجالكي أي محمد شعفر النميري هذنا انقلاب انقلاب كي شعفر النميري انقلابي هذنا دور استيتمية دي كعضون كي أي سميين جامعة خرطوم أو هل كأي كسب بحن هجاميش السودان يا أفريقيا أنت هذا كلام ما يلعب دناو كم يدي كسب بحن هذنا وقت لا انقلابي نكلي لورين شري شعفر النميري oo nidaamkii shuuciyada iyo nidaamkii islaamiga ah mid bakulu guray waxa ay kala mid ahay Soomaaliya iyo Liibiya oo 69kii labadaba military coup ka dhacay waxa dabeytana markii la yimi in dawlad rayid la doorto Jaafar Nimeer waxa ay inqilaabay Siwaar Dahab oo saxiin aad u caan aha waxana leeyahay ninka kaliya afrikaan ee inta xukun uu dawlad uu ku qabsaday qori caaridi ayuu sanad gudihii inta doorasho ku qabtay ayuu qofkii helay iskaga wareejiyay Saadiq Al-Mahdi oo 69kii la inqilaabay baa ku soo noqday xukunka haddana dawladda Umar al-Bashir ama xarakadii inqaad ee badbaadada loo oran jiray ayaa 89kii inqilaabtay markale sida waxa soo maray inqilaabaad Hashim al-Cadda nin la yiraahdo oo kamid ahaa oo aan noqday waa inqilaabaadka oo hal habeen uu xukunka nin hayay waxa ugu dambeeyay kii aan isla garanayno ninkii magaran saayay macruuf bergi dhaweeyto oo imika burhaankan xukunka maanta haya markuu laba cishaa ayuu ku wareejiyay asagoo inqilaab sameeyay oo ahaa wasiirkii difaaca Umar al-Bashir inqilaabay marka Suudaan taariikhdeedu waxay leedahay taariikh aad u cajiib ah fanaankii weynaa ee aanka noqday Sayid Khalifa waxa weeyaan taariikh baa ku laaran noloshiisa waxa ka mid ahayd inuu badbaadiyay Suudaan oo military lagu inqilaabay inuu madaxweynihii intu gaari ku qaaday oo madaxweynihii dib u soo weerar qaaday oo nimankii weerarka qaabsaday dalka inqilaabay dib looga qabsaday isla hal habeen gudihii waa Jaafar Nimeer qisadaasi ku dhacday marka waa qisaa noqotay هاشم العدة يا سيد الخليفة نكي عنك هاي زيكم قادي جري أغاني دي عنك هاي وأدو عنها أو سومالي يو إثيوبيا الله بدر بعام بكها وأنا نادو عنها مركز دل كي توب لا هذا السودان نلشي سوحة أو لا عوجيستي انقلابات كاس أما إن حكم كي أود لغلوري وحلا متى لما لا أنا حمسو إنه دقال كافر كقولي أراك داعي أو هذا دقال كفرت السودان walla ilaahay waxa dhaqaaliisay bixin jiray isku taga kanaaista majlis al-kanaais al-aalami oo ahaa ururkii kaniisadaha adduunka sidaas ay tahay haddana suudaan way ka guuleysatay inuu la jibiyo oo weligeed suudaan political vacuum ama in xukunku meesha ka baxmo kama dhicin taariikhdeeda dagaalka maanta laakiin ka duwan yahay asagoo ka bilowday wadnihii ama caasimadii saddex geesoodka hay'ada suudaan qabto way dhaqaalaha suudaan muxuu ku tiirsanaa Suudaan dhaqaalaheedu runtii wax kasto il dhaqaale ka abuurmo way leedahay waxay sameysay mashruucii ugu weynaa beeraha ee Afrika yeelato ama caalamka Carabiga ee mashruuca Jazeera loo oran jiray waa halkaa la baxeen saladii quudinaysay Afrika Suudaan waxay kale leedahay xamso marka laga hadlayo geela iyo lo'da iyo ariga tirada ugu badan Afrika haddii noqoto goboladan galbeedka Suudaan oo Darfur loo yaqaan haddii noqoto goboladan loo yaqaan South Kordofan iyo North Kordofan gobolo kale oo fara badan oo ay ka mid yihiin goboladan dhexe ee Suudaan sida Sinaar Jazeera iyo gobolka kale Ethiopia la xad kale ee Blue Nile regionka gobolahaas waxay qari ku yihiin xoolaha nool ama sarwa xayawaani ama livestock wax la yiraahdo ay ku yihiin rich oo ay qari ku yihiin waxaan leeyahay dawladaha ugu soo dhow marka leegay xagga tirada geela ee laga diiwaangeliyay dhulka Soomaalida oo kale ayay ku soo dhawiyeen Suudaan waxa laba iyo labaatan xamse way leedahay dahab waxyaalaha imika dagaalka ka dhacay bay ka mid ahay oo ciidankan imika loo yaqaan dacmi sariica ama RSF to waxa ay dhaqaalaha ugu badnaa ee ay ku abuurmeen ka heleen ceelashkii dahabka ee Jabal al-Aamir meesha laga qodayay marka dahab bay leedahay kaluun iyo bad bay leedahay beerihii bay leedahay human resource bay leedahay ama marka la yiraahdo xagga bulsho aqoon leh oo dhaqaale laga samayn karo xagga waxbarashada hadeen u nimaadna iyaga bal maxayna ka xusi karnaa Suudaan iyo waxbarashadeeda xamse marka Suudaan la soo qaado Suudaan iyo waxbarashada isku lamaayeen Suudaan Soomaalida
oo kala wax looran kara waa masterkii koowaad ama ishi koowaad ay wax barasho ka heshay ee looran kara ee suudaan xamse waxa leedahay ee aqoonta marka la yiraahdo afrika kalmaha koowaad bay ka soo gelisay intaanu dagaalka ka dhicin ka hor ee hadii aan ku faahfaahiyo ee suudaan 100 jaamacadood in ka badan oo tayadooda la ilaaliyay bay lahayd oo isugu jira kuwo publica iyo kuwo private kar kulule yahay iyo kuwo dawladdu gacanta ku hayso jaamacadaha lama ilaawanka ee ku yaala suudaan caanka ku ahayd waxa kamid ah jaamacadda khartuum oo jaamacadda afrika ugu horeeyay ahaa waxay lahayd jaamacad uu midrumaan leeyahay oo leeyahay hal qarni iyo in ka badan jirtay oo markay xusayaan hal qarni iyo 3 sano in ku dhig jirtay waxa kamid ah jaamacadda qaahira qaybteedii suudaan oo caan ahayd oo jaamacad niileen oo aad u caan ahayd waxay lahayd maxadiyo aad u caan ah oo mustaqbalada waqtigeedii soo jiray oo lagu baran jiray culunta beeraha oo looga tagay tiknoolajiyad badan marka suudaan la yiraahdo dhanka ugu fiicnayd ee afrika ay hodanka kaga ahayd ee afrika inteeda kale kaga horeysay waa kuliyadaha caafimaadka kuliyadaha beeraha maadaama dhulku dhul beereed ahaa culturekooda ama saqafadoodii hore ee nolol ahaadeena ay beera ku tirsanay dadkan iyo marka la yiraahdo kuliyadaha afafka gaar ahaan afka carabiga waxa inta dheera inay ahayd dalkii afrika inteeda ugu badan culimooyinkan afrikaankii dalkii ka soo bixi jireen waxaan xamse ku sheegayaa jaamacad bay leedahay dalka suudaan oo soomaalidu aad ay u taqaano jaamacad afriiq caalamiya oo jaamacadaas waa jaamacad aan ahayn xamse waxa laga helay 84 jinsiyadood in ka badan adduunka ama marka galbeed ha noqdaan ama asian iyo indonesia iyo malaysia iyo thailand iyo china ha noqdaan ama inta afrika ka kooban tahay marka la dhex qaado jaamacadda waxa ay sheegeen dadku in aan dalkani Algeria la yiraahmooyaan jaamacadda inta kale Afrika ka kooban tahay marka dhex marto aad ku arkis marka laga tago dalka Algeria dadka qaar waxay sheegeen in dalka qudhiida laga helo oo dad Algerian ay ku arkeen wax ka dhiganaya dad Moroccana yani marka waxa ku tusaysay in Afrika degabi haanba ay wada joogan oo ay ugu horeeyay shacabka Soomaalidu ama dadka Soomaalidu rijiga doonta ka yimaadaan Soomaalidu way barkadaadu waxaad ka mid tahay ardaydii wax ku soo baratay Suudaan aan waxyaalihii markii aad waxbarashada u joogtay aad ku aragtay kugu la yaabka badnaa ilaa haddana aan maskaxdaada aan ka bixin waxa ka mid ah wallahi xamse weeye qof kasta oo Soomaaliya oo Suudaan tagay uu yaqaan macnaha ay ku fadhida dalkani ilaa waxaan baraynaa inuu dalka Ilaahay ku soo celiyo amnigiisii waxyaalaha aanan ilaawin waxa ka mid ah marka magaca Soomaali lagu garto ila Soomaali baa tahay inaad dadka inteeda kale aad ka xurmeysan tahay bimujarrad marka uu maqlo Soomaali baan ahay ila arday tahay in Soomaali baa tahay in bulshada inteeda kale ay ka soo dhaweynayaan waayo waxa maskaxdooda degtay in Soomaalida iyo Suudaan hal mid yihiin waxyaalo badan bay inoogu soo dhaweeyaan waxay ku leeyihiin waxa tihiin shacab Islaam ah kalarkeen waa isku mid oo qofka Soomaaliga iyo qofka Suudaaniga marka intaanay hadlin lama kala saaro waxyaalaha aan ilaawo waxa ka mid ah in lagu oranayo waa laga deynayaa qiimaha ardaygu ku dhiganayo oo qiimaha qofka muwaadinka Suudaaniga baad ku dhiganaysa waxa ka mid ah erayadayna siin jireen dalkiinu idii baahan yahay dalkiina amnigiisa noloshiisa ilaaliya waxa ka mid ah marka qof arday kula galaaso Suudaaniga raacid gurigooda tagto in usradu dhammaan ba ku soo dhaweynayso ayagoo oo ku faraxsan qof Soomaaliye inuu gurigooda yimaado oo ay farxad badan oo ay ku fasaxayeen inaad tagto marka ciidaha kala raacdo ma tagi kartid qofka guriga ugu weyn baa ku imanaya wuxuu ku leeyahay ma tagis waa nala joogaysaa inta ciidaasi dhamaanayso adigu waxaad isku dayaysaa inaad dadkii Soomaalida heesku luqadda haydeen aad kaga dhawaato laakiin iyagu waxay ku leeyihiin barta kama tagisid marka xamse marka la yiraahdo Suudaan bulshada Soomaalida wax ku soo baratay iyo tiradeeda waan ka sheekayn doonaa Suudaan marka la yiraahdo magaca Soomaaligu macna gaar ku fadhiyo markaynu eegayno kuliyadaha kala duwan oo ay bixinayeen jaamacadaha boqolka ku dhow ku yaalay Suudaan ardayda Soomaalida wax ka baran jirtay kuliyadaha ay wax ka baran jireen ama ay awoodda saari jireen maxaa ka mid ahaa marka laga soo bilaabo inaga iyo Suudaan xamse tacliintii noo dhaxaysay abii waxbarashada Soomaaliland waa halku ka yimid Maxamed Axmed Cali aabihii labaad Yuusuf Haaji Jaadan waa bartow ka yimid madaxweynayaashii dalkeena soo xukumay Cabdiraxmaan Tuur ka waha waa halkii ka yimaadeen marka tacliinteenu way dheertay taariikhdan wada leena
لكن وقت كان يقول أن شوقي كليات كيو كوب بدنا يدك سمالة دبرين شيء كليات عارف ما تكاو كوب بدنا سبب بدنا وجود كليات هن أو ها كليات قيمة هو دقفك سمالة جسك بحين كرو هي تهيدا وهي تهي اللي لالي قفك دختر لما سيدان كبرتا مرك كليات عارف ما تكاو كلا دوانا دان كليات هي أفف كاكمي دا كليات هي شيباركا كليات هي دوين كاكمي دا كليات ها عارف ما تكاو جودة قلينا دا كامي دا كليات هي وحكمي دا هاتشدا يو مگر از علوم تیکل دوونای عافمات کلها، مرکا مرکه کلیه ده هوگو بدن قف سومالی تیکی چری، موادین ت سومالی دو گول که دوونای کی مادانی تیکی، کلیه ده ساینس کا، ای های. لکن محقق چاله این نرده ده سومالی دو سودان، داد بدن آبرام چکن داوونای، وحی سویدینیان، چه معده بدن بد دنیا کویالی، سومالی دو محقق چاله این، وحبرش ده سودان. قلبك كوادر أنا كلام حبيبي يعني قف قلم مدريمي يمرك ما يشتغل إنه أكيد نبي يعني مدريمي قف كصومالي أنا بحكي كلين ووافد أما وحبيبي يعني النصاب وخذي بعد تهاي كم أورني يعني إيرجع أكيد نبي كم يستعمله يعني ما كتسويه كأنه زي قف كصومالي جمال وكنا بتجليه أو ويل يك بري بقى يأمن كوهانة يعني أو بيئة مناسبة أو قف كي أنا وحكي مدريمي هين عريريا و أنت وشوقسي أمانة وحقوق بران كرو، يشعب كيون سكو ميدا بنهاي، سكو كالتشر بنهاي، هندي الكود هذا حكى دلبان يسون أنت كشكي هين، وانتين كود وحشكي كاجل هين، بعض أوران كرتو حقي وين نوجسي في عنا يعني ملا بدن أو حقي أها وانتين كي، بلشديو بلشو تعليم توجه هذا تعليمي يا أما ثقافة ده قانون ده هذا صحيح. أو قف كيف دريمي يا فرعوني بدل ما كنت أقول مركو أركب بالشدة أو دلال كده حد دافية أسي قف كقولي سي أي موتيفيشن أنا قنصة صومالي جاهد إنفايرمنت كو إنفايرمنت مركز قف كان إري هين مركو ولا فلقلو وطال الشيء جاي أو نين دكتورة ما شاف كم برتبة بحبي لي سويدان قف كصومالي مركو يمادو أسي قو ما أنت كويت وو يشري وو يروح ولا يشري وو يجي عليه ماشان مركو ليه جاي كل الكل كتيرة مركو ليه جاي يو حليه ده وحلعونه يو مركز ليجيو مواصلات كان أما ترانسبورتيشن كله راعي يدروف تيسا وحنا وكل عامين كذي بيقول قف كاسين مركز والله قف سدك كذي أسيقو يو كتير كذي ولا محا عن نلاشن في عنين كذي عن وقتها يا مركز أحيلا قف مركز ما أدري هو يا دروف تطلع مركز والله قف سدنا أسيقو يا أو قبب باهي يهيلو بدن يو كتير كا مركز أحيلا وقبل بدن سماه ده كوري حي ميليا كبر بحي هاين كلية دهن أو دقالهن سواء إيش كبيحين كريس. هي كلية دهن أو كلية ده سوامالي دوايلا نولان كريس يتد كده كنايا. هي ديجان كيو هاد ديجان كوا حبون نلاش سوامالي ده. هكذا معيشة ده كور. معيشة. معيشة ده واجي عن تجنيه رمتي وياد بيشوفنا. لكن ده ما أنت تقال بقى كتيرة أو يدوا حير كله. لكن واجي عن تجنيه نلاش شوام بهيد رمتي. ومرك الله يقدر نلاش سوامالي ده إيش كقاعد كريسه. قف بقول دولار ما كلاه دلنا لش يسوقون ولا نكريه بحكي كله اللي ريان حمسه وأن ينا يتهينا عن حسنه إني يهين دلا وضن ولا ضن لش قف أو سوداني جي يقف كصومالي جي ماشي حكو برتها مركي بأذن يدلو كان صومالي كوسان غلان هرول ما قف سدان وين لش هدو وين لش كتير سنانا قف كأسوق وحير هايستا يقف كوح بدن هايستا هل ميل بيكو حكو دعونيا هل ميل بيحكو دلبنيا أنت النوع عونيا هل ميت بين قنيسا مركا معيشة واحد عن جريدة دلالة أفريقيا وجوه ناكسين أنت أنا كونفورت كوجين ما هي رش دال بدل هي كسوي بيحكي جريدة كونفورتا ولا قدو يفين جريدة بورت السودان وقوي قناعة أي شقوين كا وقو بدن قبين شرين ما هي هاي الشعب كده غير السودان شقوين كا وقو بدن مركز لقيت تجا مشال كان سياسة دورنتي دلك وحساب بدن يو ولهان جريدة وظفر بدن وفرن أو دلك وحكة سياسة وفرنا هذانا الشعب كسينا واحد عن كوها يعني إني حق كليات كان علمي جاي ساينس جاي هذا كأجيش كيني أي أنت بدن معلمين كوها يعني دخاتير كوها يعني وحق الله يعني لما يلاقوا أنا إن الشعب هنا حبك قرار في يحصل صارست وأدو في عنا كلية ده بيرها هي مشاريع ده لقى سمي دقيقة هذه تهاي هي مشاريع ده كلا فرحة بدن لهلا بركة أي أدو بدنا شرين وحق يعني حمسة لما يلاقوا أنا إن هاي أنت كوكو بدن خليجك أما معلمين كا، أما دخاتير كا، أما تفيه دي وقان سنة خليج كسام رئيس دي تفيه دولة دي سكتة جمارة العرب تقول ده كأساس سبهاين. مركا وحقوق بدن الشعب في السودان وكثير شيء وحوي إن هايستان شعب أقانله وهيومن كابيتال ريسورسز أود بدن إيه هايستان.
كوي ضد وحبرشو تجي السودان أو صوماليا وصلنا قوة يمشرة أو جناسية أو كأبورتي إيه النرال كره والله كلن تين مددي هذا وحبرشو ده وشوكتين طبعا ها ويشرين وحكهري ما داموا جمستي إنجليزك وده جنيه نجح تين الصومال لان وحشيري شري عدمو إنجليزك ولها أما باب ميلاد بدن ودون كوجي way kamid ahaayeen ciidamada uu Soomaaliland iyo Suudaan ka qortay dagaalkii labaad ee dunida marka dad badan oo Soomaaliya oo u qaybiyay inay barna deegan dalka Kenya barna Suudaan ayaa jiray dadka tafiirtooda mar walba wala la kulmay meel fiican baan ka gaareen runtii ila ay noqdeen taliyaha booliska Suudaan oo kale ay gaareen waxa kale oo jiray ayuu dad badan oo meesha inta tikin ganacsi ka bilaabay waxa ugu badan ee Soomaalidu ay ku haysteen ganacsi waxay ahaayeen nidaamka xawaaladaha ee Soomaalidu ugu caansanaayeen oo ahayd halkii dadkii waaga tagay ay ka shaqaysan jireen way jireen dad kale hantiya kulaha laakiin mashruucyada Soomaalida ugu badan ee ay dadka Soomaalidu ay intaan la kulmay ay ka shaqaysan jireen waxay ahaayeen hababka bankiyada iyo xawaaladaha waxa la maylaawanay in jireen dad badan oo Soomaali ah iyagu u shaqeynayay hay'adaha caalamiga laakiin dadka ugu badan ka ganacsada waxay ahaayeen dadka nidaamka xawaaladaha iyo bankiyada ay ka shaqaysan jireen 300 sano 400 sano ku noolaa هذا حتى كونفرت السودان نقطة مركز دم بيه فرع لكل شيء مكويش لان ضد بدنا حمسه وجناح سن الولايات كلها رنتي إن أرضي بدنا وصومالية هي مش هاس السودان هيد مش قدر اللي يعطوا كل هذاي وحبر شو تجي شري بالأرضي ده سمعنا تبع المحد سو شيء دين لهيد ولا إنا أي يجي لفتو يجوا فرصة دي كفايدة سنة هي إن السودان معنا سان ده هذا الكاكل ده سنة السودان اللي هي اللي معي ونقول دعيني إن إلى هيد السودان عاجي هذا مركز ليسكو تاكتو من الحدث وشيء اللي دار ضيده فرنتا أندير يا واحد تاي حمسة وقف كستو سامالي دعوانية أو قرب شوقة يوم مدل كجديد سكون الله البحر حنقارسينا يا ما دام السودان هيد دل كي سامالي دول النمدة ده مركز ويدا كوب حصتي قبل كي دون تهجوكتي فرنتا قوم يمشي نروح أندير يا واحد ويان شعب كسودان سامالي دول بحي أي فعوين كرتو هذي أي تهين دل كي نلاو قلادو إن نلاش أي نقولنا ولادان haddii ay tahay in dawladnimada Soomaalidu haysato ama Soomaaliland ama Soomaaliya haysato in loo hadlo ee mar walba dad badan oo Soomaaliyeed oo waxa jira qurbaha ku nool oo intii siinay wax ku barteen qurbaha u dhoofay in intaynu Carab iyo Afrikaan iyo Igad oo imaka xubinnimada ka baxeen intaba laga dhaxoran lahaa in loo yiraahdo iyo aqoonyahanada Soomaalidu maadaama afkoodina garanayaan dadkan maanta xukunka ku loolamayna dad kamida ay soo wada noolaadeen in wixii lala qaban karayo loo fududeyn karayo loo fududeeyo runtii aad baan ugu faraxsanahay in dhulka Soomaalidu ay yihiin halka ugu horeeya ee markii ay dareemeen nolosha ay yimaadeen oo bisha Ramadaan ay imkana dhaaftay wad ogtahay Xamse waxa loo sameeyay oo dalka Soomaalida lagu sameeyay afar wadareedo waxa loo furay garoomada inay kubada ku ciyaaraan waxa loo furay in jaamacadihi wax ka dhigaan in sidii iyagu ay nolosha dhaqmeen inaynu uga badino mooyaan aynaan uga yareen baa Soomaalidu u soo jeedinaya gobolkii doontaba shanta Soomaalida joogta ان فرنتي وات قادت مر كلام كوغو سو علينيا بروفيسور برخط فرنتو كو دمبيسه اي مرتدا برنامج كحكسدي ان كوسو غنانادين برنامج كينن محاضرونيس رنتي ادي اد باندي سلام يا سي بي اي ادي انا ما هسنتين سدا نو شرفتين فرنتي دوغو دمبيسه waxay tahay dalka Sudan oo runtii ah dal aan halkan aan xalqad iyo mid laga geeyoon karin inaan ka hadalo taariikhdiisa inuu yahay dal inagu dheer oo wax badan dadka Soomaalida u qabtay bulshada Soomaalida meel joogto aan u soo jeedinayo inay ogaadaan dalkaas oo niyada lagu hayo mar walba ducada aan raacino maadaama uu yahay qofkii dadkii dalkeenu ugu dhow Afrika oo aan oran karno walaalaheena rasmiga ahaa TV-ga iyo daawadayaasha qiimaha badan iyo bahda TV-gana aad baan idiin salaamayaa waxaan ilaahay aad iyo aad baan mahadsantiin sano sharafteen kulan dambe wanaagsan iyo insha Allah aad baan mahadsantiin qiimihiina nasiisay in aad u mahadsantahay barxad daawadayaal intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena xogsiday oo aan maanta aynu ku dul istaagnay dagaalka Suudaan oo sanad jirsaday kaas oo dalkaas ay dhibaato dhinaca bini'aadantinimada ay soo gaadhay shucuubti kala duwaneed ee ku dhaqnay dalkaasi barnaamijka waxay kala qayb qaatay professor Barkhad Muuse Yusuf oo ah wax ka dhiga jaamacadaha kala duwan ee dalka sidoo kale wax ku soo bartay dalka Suudaan oo si dhow iyo si fogba
udersay isla markaasna ku soo noolaa dalkaasi oo barnaamijkeena marti ugu aha dhinaca kamaradda waxay kala qayb qaatay engineer Saddam Maflahari aniga Xamsa Xayda waxaan ku dhaafay sida iyo nabadeed galiyo masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121